Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Soomaaliland Ahmed Muumi Seed ayaa maanta ka soo degay garoonka Ciigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Wasiirka oo muddo 15 cishaa ku maqnaa dalka Turkiga, kaasi oo kaga qayb galay carwo bandhigeedka lagu soo bandhigo arrimaha beeraha ee dalka Turkiga. Wasiirku markii uu soo gaaray garoonka Ciigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, wuxuu warbaahinta faahfaahiyay waxyaabihii uu kula kulmay dalkaasi Turkiga. Isagoo wasiirku sheegay in shaqaale ka tirsan wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland loo dirayo dalka Turkiga, khibrad iyo aqoon ay ka soo kororsan doonaan. Wasiirka arrimahaasi ka hadlay waxa hadaladiisii ka mid ahaa. carwada afraad ee ugu weyn ee wadanka Turkiga oo runtii ka dhacday magaalada Leena Ismiir oo lanagu marti qaaday baan ka qayb galnay. Carwada runtii si wanaagsan oo mugeeba lagu soo dhaweeyey, waxaan ka soo baranay saaxiib badan maadaama dalka Turkigu yahay wadamada adduunka wax soo saarka ugu horeeya. Waad ogeydeen 2012 inuu ahaa dunida wadanka toddobaad, 2016 inuu noqday wadanka labaad ee dhinaca wax soo saarka. Carwadaas markii noo dhammaatay waxaan u kicitinay magaalada Konya oo ah magaalada ugu badan dhinaca warshadaha wax soo saarka xagga beeraha, oo iyadana 2 maalmood joognay anagoo weliba u baxnay baadiyaheygii dhinacii beeraha. Waanu rajaynaynaynay qalabka beeraha ee runtii waraabka ee casriga ee adduunyada la isticmaalo si aan ugu kicinayn anagu dhininay. Halkan waxaan kula kulmay madaxa shirkadda ugu weyn qalabka beeraha soo saara, aan halkaa kula kulmay guddoomiyeyga ahna muxuu ahaayey wasiirka ugu sarreeya marka dhinaca wasaaradda beeraha ayaa halkaa kula kulanay runtii oo si wanaagsan u wada hadalnay. Runtii wadanka Turkigu waa wadan danaynayay in reer Soomaaliland ee dowladda Soomaaliland xiriir badan la yeelano, waana wadan horumar badan xagga beeraha ka gaaray oo ku dayasho badan. Waxaan uga qayb galnay howlo badan oo xaflado badan oo media ka aragteen oo runtii wax soo saarka dalka laga hadlayay. Waana wadanka ugu weyn marka loo eego dunida wadamada hadda lagu daydo dhinaca soo saarka. Aniguna maadaama aan nahay wasaaradda beeraha ee Soomaaliland, maanta aan rabno inaan sistamka wax ka bedelno. Waxaan kordhi halkaa kasoo samaysanay saaxiibo badan, waxaana dhowaan bixi doona tiim wasaaradda beeraha kamid ah oo ka tegi doona dowladda Soomaaliland oo u kicitina doona dalka Turkiga, oo weliba wixii ku bixi lahaa o dhan iyagu ay naga damaanad qaadeen oo ay noo soo tababarayaan. Waanu rabnaa in iyaguna aan baranno sistamka caalamka wax u beero. Waad ogeydeen sanadadii dhaweyd inaan ku beerno wax roob ah oo aynu sugaynay, laakiin markaan rabno biyaha dhulka hoostooda inaan la soo baxno, dabeedna aanu si aan horumar u gaaro dalka, aanu wax soo saarka dalka kordhino, taasaanu tugtagnay. Wixii intii aanu joognayna waxaanu kulan badan la samaynay shirkadaha dhinaca daneeya maalgelinta, oo dhowr shirkado la kulanay. Shirkadan aanu ka dhaadhicinay in dowladda Soomaaliland tahay wadan nabadgelya, dhibaato aynu ka jirin ayna yimaadaan runtii aan ku marti qaadnay. Dhowaana ay madax badan halkan iman doonto oo u socda dhinaca maalgelinta, oo aanu rabno in dalka la maalgashado oo wadankeenu aanu rabno si aan wax soo saarku u kordho in maalgelin aynu runtii ay la sameeyo. Marka runtii waxaan soo oran karaa tegitaanka iminka Turkiga aan tegnay runtii wasaaradda beeraha oo ugu weheliya Mawlid Xasan oo ah madaxa mashruuci wajaale, waxaan ogaan runtii guulo badan baan kusoo hoynay maadaama aanu yeelanay saaxiibo badan oo runtii naga caawin doona dhinaca wax soo saarka. Waxaan aad iyo aad runtii naga mahadcelinaynaa soo xaafadaan inaad halkan maantaan isugu nimidnay. Intaasaan kulli hadalka ku soo koobaya, wixii su-aalay aad qabtaanna kula diyaar baan inaan weydiisa. Tiimka runtii wasaaradda ka tegi doona ee Turkiga tegaya waxay soo baranayaan qarabka waraabka ee beeraha, qaabka sistamka la isugu xidhxidho iyo sistamka beeraha lagu waraabiyo ayay soo baran doonaan. Way tegayaan wixii dhaqaale ku baxayna wadanka Turkiga shaale naga caawinaya, oo shirkad baa loo ballan qaaday. Anagu waxaan ka bixinaa keliya tiimka lagu tiri doona inshaallah. Wasiir, marka laga yimaado dalka kusoo koobnay mashaariicdii waa gadhood la hirgeliyey, inta badan calaf xoolood u badnaayeen, laakiin wajaale ayaynu xoogaa raashin oo wanaagsan nooga go-ay. Hadday dhibaato meel laga soo sheegay xagga xoolaha calafka aynu siin lahayn wasaaradda beero, maanta waa haysaa wajaale u yaalaan. Haddii dhinaca dadka aanu u baqnana wax jirudii joojina wasaaraddu maanta bixiso, waayo waynu hayna waayo adduunka.
kani wadamadaada keysaan hal maalin qura lama guuro jaranjarta guryaha wada arteen waa afar jaranjar jaranjartii horeysa bay wasaaradda beer u soo tallaabsatay in saddexda kalena waxaa dhan insha allah waanu tallaabsan doonaa waxaan rabnaa in dalkan isku filnaasho ka gaaro dhinaca cunnada waayo wadanka turkigan joognashada meelahan xafladaha aanu ka qayb galayna waxaa ka mid ahaa waxay isku xidhayeen wax soo saarka iyo caafimaadka waxay dadkoo ku dhoori gelinayeen iyagoo ah wadanka labaad wax soo saarka adduunka haddana inay isku xidhan yahay dalka ay kasoo saaray inay cunaan si ay caafimaad u helaan aynaguna waxaynu rabnaa in cuntada dalkeena kasoo baxaysa aynu dhiirigelino inu soo saarayno aynu cunno si ay dadkuna caafimaad u helaan waayo cunooyinka dibadda ka imanaya inta badan meel ay ka yimaadaan cid garanaysa meel laga soo saaro ma jiro. Maxamed Maxamuud Deero, Kalsan TV, Igaal International Airport.